ma jeceshahay inaad wax ka beddesho qaabka hanaanka jirkaaga si uu u noqdo mid qurux badan? Mase rabtaa inaad ka badbaado xanuunno badan oo ay hormood u tahay jimicsi la'aantu? Haddaba da' kasta oo tahay rag iyo dumar, la xidhiir xarunta jimicsiga ee Rahma Fitness Center ee magaalada Burama. munaasabadan iyo ujeeddadeedu ahayd mid lagu abaalmarinayo shakhsiyaadkii ugu shaqada wanaagsanaa sannadkii dhammaaday 2022 wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, sidoo kalena lagu soo bandhigayay howlgalladii lagu xoojinayay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ay fuliyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi saddexdii bilood ee u dambeysay. Agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda deegaanka, xogayaha gobolka Awdal, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani oo ahayd ugu horreysay ee sannadla ah ee lagu abaalmariyo shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda gobolka Awdal. waxaana ugu horreyn hadalka qaatay isla markaana si qoto dheer u faahfaahiyay ujeeddada munaasabadani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin. In aan abaal marino oo nidhaahno dadkii 12 bilood ee 2021 ugu firfircoonaa dhinac kasta ahaataba inaanu nidhaahno waad mahadsan tihiin. waxqabadka waxa noo qabsoomay markaan imiday, waxaan u kuurgalay bal gobolkan Awdal xaaladda uu ku sugan yahay deegaan. ugu horreyn markaan ka imaado shaqaalaha, waxqabadka waxa noo qabsoomay waxaanu ka bilownay ugu horreyn magaalada Koorniheega Galbeedka Kidiile, waxaan ku xijisiinay gobolka kormeerka gobolka guud ahaan waan ku soo wada marnay Cali Hayd baan ka soo bilownay. waxaan ku xijisiinay degmada Baki, khaasatan Old Baki. waxaan la kulannay golaha deegaanka degmada Baki, Ruqi. waxaan ku xijisiinay inaan la fadhiisano golaha deegaanka degmada Luqayn, inaan la fadhiisto macalmaayirka uu gaaminayo si aan ugala hadalo xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka degmada Luqayn iyo oo deegaankaasoo macal badii marine environment uu ku jiro duurjoogtii iyo haddii waxba la dhoofinayo aad ogtihiin inay xeeb tahay. waxaan ku xijisiinay Xeebo, degmada Xeebo, Daracase iyo degmada Maayirkii oo caawaan jeclaa inuu joogo isaguna aada nooga gacan siiyay noolana shaqeeya qolqol. degmada Aduqulceed waan soo marnay. markaan intaa ka nimidnay, waxaa noogu beeraha dowladda ay leedahay sida beerta jaamacadda Camuud ku taalla aad aragteen oo nimika u asteynayna inay noqoto Regional Nursery Farm and Climate Change Adaptation hay noqoto meel dhirta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay caanka uu ku yahay iyo kuwa kale in lagu kaydiyo lagulana dagaalamo isbeddelka cimilada. intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladani, iyagoona tallaabadani ku bogaadiyay isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, sidoo kalena ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay dhiirigeliyaan shakhsiyaadka ugu shaqada wanaagsan. aad baan horta u soo dhoweyneynaa maanta isuduwaha deegaanka iyo isbeddelka cimiladu in uu shaqaalihii dhiirigeliyo oo gobolka ugu horreeyo, waananu wax lagaga dayan doono in shaqaalaha dee la tirtirsiiyo dhammaanna Soomaaliland wasaaradihii imika ay wadaan oo waxyaaba shaqaalaha dhiirigelin noqon karaa dhammaan shaqaalweynaha maanta xaggan lagu abaal marinayana waxaan leenahay hambalyo. waa markii ugu horreysay ee shaqaalo heer gobola loo sameeyo dhiirigelintan shaqaalaweynaha wasaaradda heer gobol. waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. marka Cabdiwahaab, sunno wanaagsan buu runtii bilaabay. waxaan rajaynaynaa inaanu annaguna hadaanu shirkadeed ganacsigan ayaan ku dayan doonaa insha allah isuduwayaasha kalena saa Ismaaciil sheegay waxaan rajaynayaa bal nambarkan faraha badan leh la sheegay wasaaradaha ka shaqeeyaan laleeyahay inaynu aragno oo in la waxa weeyaan la hambalyeeyo oo in la dhiirigeliyo oo in kor loo soo qaado. sidoo kale xubno ka mid ah howlwadeennada wasaaradda deegaanka gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa ka markhaati kacay dadaalka iyo howl socodsiinta wasaaradda ee uu ku dhiiraday isuduwaha wasaaraddaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin. waxqabadka quruxda badan leh ee uu 4 bilood ee uu joogay oo gobolka ka sameeyay isagoo maamul wanaagna la yimiday wasaaradda gudaheega, isuduwe aad iyo aad baan ka shaqaalahan kuugu hambalyeynana. marka aniguna waxaan kaaga markhaati ka cayaa runtii inaad waxqabad fiican gobolka ka qabatay. sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa iyagana shaqaalaha qof kasta oo magaraysa waxqabad leh isaa loo abaalmariyo. annagana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa isuduwaha wasaaradda maanta
وحكستو ميشا كسو مري قف رسول بديسو على سن مريدة كبحا أبال ملتا وماتا نبال مري ونحوال نحسوسي تانا عاد ياد بربو مهدين سيدو كالي قدوم يا هايد شقالها الدولة دا قبل كاودال أحمد نور موسى ياسر علي فاهية او اها اقاسمها واحدة شقالها وسارة الديقان كي يسبدل كعملة دا سومالي لان هذا الكيس كده بقاتي ايا وحي تلمامين aad baan u hambalyeynayaa waa waa xafladan cid loo qabtay iyagu boqran shaqaalaha kale waxaan ogahay inta kale ee wasaaradana inay shaqo fiican qabteen iyaguna muhiimaduna waxa weeyaan in dadku ay arkaan wax dhiirigelinaya oo danaynaya aad baan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale ee gobolka in bal horta shaqaalihiisa ay u dhiiradaan la tuso ila ifa faala fiican waxa jir doonta haduu Ilaahay raado laba abaalmarinood oo runtii si heer qarana oo runtii mid hay'adda shaqaalaha ay qaban doonto oo heer qarana iyo mid wasaaradda deegaanka ay qaban doonto oo heer qarana runtii waxaan rajaynaynaa in dadka caawa halka lagu soo xusay in insha Allah labada abaalmarinood ay ka mid noqdo haduu Ilaahay raado si aad arkaysaa in isku duwaha wasaaradda iyo shaqaaluhu ay runtii intii hore ka sii laba laabeen anaguna waxaan balan qaadinaa wax kasto aanu helno hadii noqoto shaqaale hadii noqoto dalacaad hadii noqoto kharashaad kale hadii noqoto abaalmarinna kale inaanu number 1 ka dhigno oo insha Allah gobolkan si gaar ah aanu weegno shaqaalaha sanadkan wixii soo baxana insha Allah aanu wasaaradda gaar ahaan gobolka laga qori doono haduu Ilaahay raado ugu dambeeyay maxamed shaasi hadalka qaatay xogayaha gobolka Mustafa Cabdi Axmed Duudu isduwaa shaqeynayeen shaqadiisa kasoo baxaynin xafiiska ma joogayo sida aniga oo Mustafa ah xogayaha furinta gobolka hadii aan shaqeyn waayo aan xafiiska u joogin barasaa gobolka waxa madaxweynaha ku balansan yahay iyo wasiiradaba qofka aan qaranka daacad u ahayn ema taqaanay rabay inuu hoosta hawlo kale ka wado tooshka lagu ifinayaa wal qabanaya qof kale sida cad buu hawo kale keenaya ugu dambeyn waxa munaasabadaasi abaalmarinno lagu gudoonsiiyay qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ugu shaqada wanaagsanaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal sanadkii dhamaaday 2022 waa Cabsalaan Bashir Farax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland ما جعشها ايناد واح كبد ديشو قابقا هنانكا جيركاغا سي او نقضو ميد قرح بادن ما سربتا ايناد كبد بادو حانو نبادن او اي هرمودو تاهي جمعسي لانتو هدبا داكستو او تاهي رق ايا دومر لاحلي رحارون تا جمعسيغا اي رحمة فيدني سانتر اي مغالة دا بورما